maxay tahay arrinta lama filaanka ah ee uu madaxweyne muuse biixii cabdi ku soo bandhigay madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan shirkii jaraa'ida uu ku qabtay caalanka saddexda midab le ee somalilan ay caanka ku tahay marka la sarraysiiyo qaybta casaanka ah maxay tahay macnaheedu warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa ficillada lama filaanka ah ee madaxweyne biixi lagu arkay iyo fariinta uu u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysay deganaasha la-aanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maalmo yarun kadib madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa warbaahinta horyimi isaga oo calanka saddexda midab le sarraysiyey qaybta casaanka inta <uma> badanna waxaa sarraysa saddex midablaha kan tawxiidku bartanka kaga yaallo qeybta <de> cagaarka ah taasi oo ka turjumaysa nabadgelyadaah iyo barwaaqada somalilanka hana qaaday haddaba maxay ka turjumaysaa oou madaxweyne biixi uga jeedaa inuu saraysiiyo qaybta casaanka ah hase ahaatee waxaynu ku horreynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa fariimo kala duwan u diray cid kasta oo si qaldan uga hadashay qalalaasaha ka taagan magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool waxaana uu mudane biixii fariimo ka kala duwan u qeybiyey madaxda dowladda federaalk ah ee soomaaliya madaxda itoobiya madaxda keiniya iyo sidooo kale maamul goboleedka soomaaliya ee puntland oo digniintii ugu cuslayd u diray waxa uu sheegay somalilan inay dhexdeeda ka dhammaysanayso oo ay ku filan tahay deganaasha la-aanta maalmihii ugu dambeysay ka jirtay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee kala duwanina ay sugayaan ammaanka guud ahaanba gobolka sool marka nabadgelyo laysku halayn kara ay ka dhalatana ay ka bixi doonaan magaalada hase ahaatee arrinta layaabkaleh ee madaxweyne muuse biixii cabdi ka muuqatay ayaa ahayd calanka saddexda midab leh ee somalilan oo inta badan ay sarrayso qaybta barwaaqadu inuu sarraysiiyey casaanka waxaana qaybtan casaanka a la sarraysiin jiray wakhtigii lagula jiray dowladdii milatariga ahayd ee soomaaliya dagaalka ee jamhuuriyadda somalilan dib loo xoraynayay madaxweyne biixi ayaana waxa uu fariin cad u diray cid kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday bagcaddan ku taalla geeska afrika ee caanka ku noqotay dimuqraadiyadda si kastay ahaataba mudane muuse biixi cabdi ayaa fariin cad u diray cid kasta oo deganaansha la-aan ka wadda magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool iyo shacabka jamhuuriyadda somalilan oo uu u muujiyey astaanta dagaalka iyo difaaca qarannimada ah jamhuuriyadda somalilan waxaana aynu warbixinaheenna dambe ku soo qaadan doonnaa tallaabooyinka la gudboon muwaadiniinta somalilan ee jecel horumarka iyo jiritaanka jamhuuriyadda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicetnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlayaa in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed